garanugtu waa jaad ka mid ah Uganda waxa inta badan ku nooshahay buuraha sudaha iyo dhulka ay dhamada xajmi ahaan ma weyn oo waxay ka tirsan tahay bahda raafleyda riyaha garanugtu waa geed saradaq oo waxay leedahay qoor dheer iyo lugo dambe oo xoogan kuwaas oo ay ku istaagto marka ay saloolanayso dhirta inkastoo garanugta la ugaarsada haddana hilibkeeda lama jecla oo waxa la sheegay inuu hilibkeedu leeyahay sifada ama ur la diido taasina waa sababta ay Soomaalidu ku dhaleecayso hilibka garanugta garanugta keeda lab waxa la yidhaahdaa liig halka dhadigeedana la yidhaahdo tingay liigu marka uu yar yahay ama aranka yahay waxa la yidhaahdaa warad wadarta kooxeeda wada socotay garanugtaana waxay Soomaalidu u taqaanaa dan garanuga garanugtu waa mid ka mid ah ugaadha ku xusan suugaanta Soomaaliyeed gabayada lagu xusayna waxa ka mid ah kuwaasi oo ay tiriyeen abwaano kala duwan garanugta iyo deeradii gaagir baa hadhay garanugta waan ugu necbahay gabi ugaadheede garanugta iyo cadiye ninkan goodirka u celiyay in biciidka geeska u qabtiye farow gadooda iyo isna geenyay dishaanka calkay moodayay garanugta cawshiye haduu goodir qalanayo gorayada hadii uu eeriyada uma garawdeene garanugta lacadimi waxaan goloshinaa hanaba xasan baradu xare CBA TV xarkiisa ما شاء الله سودة وهذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركة عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبر كقابن 121